tiktiga gori nagi kula kadige salaam gobta mayiga gaarsiine wa alaykum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kuna tuu aan isa saaxiibeyal ma kale iyo muqaal kale maanta waxaan sameynaynaa barnaamijka habeenimada nolosha magaalada jijiga iyo dhalinyarta jijiga habeenimada waxay qabato hadda waa habeen waa 8 habeenimo ee waxaan sameyn doonaa kafe baan cabbi doonaa ama bun waxa ugu badan dhalinyarada ku kulanta ayaan tagi doonaa insha Allah inta ka badina meelaha san cashar iska normaala insha Allah ka qaadana anigu helin doono muqaalka saaxiibkay bisir aad iyo saaxiib yar soo dhawaada oo garaas caaw tirmi yar aan daaw sii doona ma garateen aad markaa waxa idin leenahay muqaalka isku kuwaayo waxa yaraba ma kasoo muuqan doonaa abaal soo jeeda ma miga soo farsanay maalinkii aan xaga xoolo maalayna kun ka calan magaraas ka buraynna marka waraysa wax kasta buunka lagu bilaabo soo ma marka buunaysid indhaha kala qaado ee magaalada kan si gareed indhaha shidan kara saar kaas ka imkana laabna insha Allah aad nolo socda good absanay guuxaan tumay achay ligu ga hadibay gubol abtay da galo ku kamuray hadda waxaan ka soo baxnay bunki ee haddana waxaan si aadi doonaa goobaha labaad ee dhalinyarada ku kulanto insha Allah waxaan sameyn doonaa hadda PlayStation ayaan soo ciyaar doonaa hadduu Rabbi idmo waa anagii iyo Mr. Qubeys ninka kamerada aad in la arko maleen maaye ma wala arkana garnay way hey waa labadeedaas insha Allah ee bal aan bal ka waran waliga PlayStation goorma ku gudbi PlayStation ciyaar dar horta no PlayStation kaadu ma bidni ma garanayo markay qabta ku turtaa magacan marka caawna way soo saayna way saayna alaayd ha ninka raa caawan war yar sayriya graasa waxba ila sayri wax aad isla haysa la soo baxana wax isla haya la soo baxay har wax ka saaray la dadka wax dali ana aad bay salaama saaxbeel aad asiga war hayno inaga si gal doona insha Allah bidix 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 na adan gaalo hoy ku goobahay dalxiis gobolada ma igayney ugu heli doolo gal wadiyo war dheer goodiga ma dhiganay na tiktiga tiktiga gori nagi kula kadige salaam gobta mayiga gaarsiine tiktiga tiktiga guri nagi kula kadige salaam gobta mayiga gaarsiine saaxiibeyaal haddaan ka soo baxnay PlayStation-kii magaalada ay soo dhex laweynayna iyo wixii meesha lagu soo kala bediyay waa aragtaan waa lagu soo kala baxay hadda insha Allah waxa yar iska cashaynaynaa oo soo cashaynaynaa kibaad markaan cashaynaa magaalada insha Allah ka sii bixi doonaa horta awiiska iyo magaalada lagu caawiyo horta aad ayay u caansahay marka goobaha u badan ee soo marnay waa goobaha dhalinyarta magaalada jijiga badankoodu ay soo wada maraan insha Allah imkana cashayr hagaagsan iska socon doonaa kibaadi sas ee magaalada kaga bixi doonaa muuqaalka xiga insha Allah.
see you next video. Aad iyo aad buu mahadsan tihiin. Channelka like, subscribe, share, iyo dhagin. Wallahi alhamd. hotel khayra isku hotel Soomaaliga soo galay insha Allah halkaan aan ka cishay doonaa marka xaq cala isku bixirana insha Allah go home aan salaamay salaamay aad isku la socon hagasin ka qabri bay xaqelo ku dhaliyo hadmaan damiga weecana ribaya xagelo ku dhaliyo hadmaan damiga weecana la garka erer gobolka sita qurux gudaha noog booyin magaaladiyay jacayl gordon oo hon garara lahayn iyo gacan ku xudumaysiine garka erer gobolka sita qurux gudaha noog booyin magaaladiyay jacayl gordon oo hon garara lahayn iyo gacan ku xudumaysiine tiga tiga gori nagi gulla kadige salaan gobta meega gaarsiine tiga tiga guri nagi gulla kadige salaan gobta meega gaarsiine tiga tiga guri nagi gulla kadige salaan gobta meega gaarsiine.